xalay ilaa maantay waxaa socday roob mahiigaan ah oo runtii ka duwan roobabkii xilligan di'i jiray. Xilligan waa xilligii xagaayaha, waxaa lagu yaqaanaa roobab yaryar oo dabaylo wata ayaa lagu yaqaanaa, balse roobab nuucii roobabka guga u eg ayaa bilowday xalay iyo maantay. Waxay buux dhaafiyeen roobabkaasi meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka. Waxaa sidoo kale buux dhaafay warihii loogu talagalay inay biyaha qabtaan, ayaa biyihii ka buuxsameen oo meelaha qaarna ay bannaanka u soo saareen. Runtii arrintan arrin fudud ma aha, waa arrin yacni culayskeeda leh marka la yiraahdo maaraynta biyaha magaalada. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaa ka soo gaari kara, ilaa haddana looma soo sheegin wax burbur hanti ah ama dhimasho ama dhaawacna looma soo sheegin. Ilaa xalay, ilaa maantay, ilaa waqtigan oo hadda ah, yacni galab, xilli gaaban oo galab ah, waa soconay. Waxaan ku jirnay kormeerka goobaha biyuhu ay fadhiyaan ama ay biyuhu maraan oo biyo mareennada ah. Alxamdulilaah, goobo badan oo biyuhu ay badda ku daraan oo suwejkii si caadiya oo aan uga shaqaysiinay sidoodii ayay u shaqaynayaan. Kuwo waxaa jiray wadooyinka aan loo dhisin sida tayada leh, yacni ay hakiyaan oo yacni ay biyo ay fariistaan. Kuwaas waxaan wadnaa dadaal ah inaan booyada uga saarno. Meelaha qaarkoodna waa bamgareen, waxaan ku rakibnay matooro iyo tubooyin mara wadada laamiga ah ka hoos, sida iskool buluusiya oo kale. Marka howlahaas ayaa bilowday roobabkaas xoogga leh oo mahiigaanka ah ayaa bilowday. Waxaa suuragal ah saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in roobab kale ay yimaadaan. Roobabka xilligan imaanaya ma aha kuwa sida caadiga ah la yaqaano, laakiin waa roobab ku yimid xilliga isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu macnaheedu waxay tahay meelo qabow lagu yaqaanay ayaa kuleyl noqda, xilliyadii roobka lagu yaqaanayna ma da'aanay, waxay da'aan xilliyo aan la filayn roobabka noocan oo kale ah. Marka bulshada danyarta ah ee goobaha biyo fariisidka ama biyo qabadyada u dhow, sida waraha magaalada ku yaalloo kale, waxaan uga digaynaa inayan yacni meeshaas sii deganaanin oo xilli habeen ah ama xilli aan laga warqabin roob mahiigaan uu yimaado, oo markaas yacni guryahoodii iyo yacni caruurtoodii ay biyo qaadaan, sida mararka qaarkoodba dhici jirta. Marka meelaha yacni ay degan yihiin dadka danyarta ah oo guryaha cooshadaha ama jiingadaha ah ay ku leeyihiin ee waraha u dhow, waa inay isaga guuraan dadka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa isla degmadaas deganna inay caawiyaan dadkaas danyarta ah ee biyuhu ay ugu soo gelayaan ama ugu soo geli karaan guryaha ay ku nool yihiin. Sidoo kale, marka yacni dadka danyarta ah ay guryahooda yacni biyo uga qaxaan, waxay u baahanayaan yacni nolol ayay u baahanayaan. Marka degmo walba dadka ku nool ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas il naxariis leh ay ku fiiriyaan oo ay u gargaaraan oo ay meelay ku noolaadaanna ay u raadiyaan wax cunto ah ama cabitaanna ay u raadiyaan inta laga maaraynayo yacni biyaha guryahoodii ugu soo galay. Sidoo kale, barakacyaal badan ayaa jira oo degan magaalada gudaheeda iyo magaalada daafaheeda, kuwaasoo iyagoo gaajo iyo harraad la daala dhacaya, haddana roobabkan ay ku dul bilowdeen oo aan haysan hoy ama yacni hu aan haysan. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inay iyagana yacni gargaar gaarsiiyaan qof walba wixii karaankiisa ah, oo loo gurmado dadkaas masaakiinta ah. Sidoo kale, dadweynaha ku nool degmooyinka qadiimiga ah
oo ay ku yaaliin guryaha qadiimiga ah sida Xamarweyne, Shangaani, Shibis iyo degmooyinka kale la midka ah. Yacni guryaha duqoobay dadka ku nool ee ama barakacyaasha ah ama siyaabo kale u degan ee xilligan inay si gaar ah uga yacni digtoonaadaan oo ay meeshaas inta aan guryuhu ku soo dumin oo naftooda iyo hantidoodaba aan halis ayan u gelin inay ka guuraan. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la farayaa qof kasta ama mas-uul kasta oo degmada mas-uul ka ah inuu si gaar ah isugu xil saaro yacni dadka danyarta ah ee ku nool degmada uu mas-uulka ka yahay. Waa in saacad kasta heegan ay ku jiraan samatee bixinta dadka danyarta ah, waa inay heegan ugu jiraan oo haba yaraatee uusan dhicin wax dayac ah oo ka yimiday xagga maamulka. Xagga maamulka waa inuusan dhicin. Waxaan rabnaa markaa bulsho soo jeeda oo istaakulaynaysa oo magaaladoodii yacni masiibooyinkan ama waxyaabaha dabiiciga ah oo mararka qaarkood iska dhaca oo minalaha ka imaanaya yacni wax u dhimi kara magaaladooda inay dadku ay u soo jeedaan, ka hortagaan, iscaawiyaan, gacanna siiyaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh yacni hagaajinta magaalada. Waayo magaalada sida caadiga ah waan uga shaqaynaa oo maamulka gobolka Banaadir waa ka shaqeeya, laakiin wax ka awood badan mararka qaarkood marka ay yimaadaan inaan loogu simin ama aan ayaga lagu barabagaanine lagu garab siiyo ayaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed. Yacni roobabka noocan oo kale ah ama masiibooyin waaweyn oo roobab ah oo dabeylo wata ayaa meelaha qaarkood ku dhaca, wadamo horu mara yacni dhibaato u geysta, waxa u gurmadaa waxa waaye waa bulshada waddankaas iyo dowladda oo iskaashaday ayaa gurmadkaas sameeyay. Sidaa darteed bulshadeenna Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ku nool doorka ay iyagu ku leeyihiin samata bixinta dadkooda iyo garab istaaga maamuladooda inay gutaan oo doorkooda ay ciyaaraan ayaan ka codsanaynaa. Annaguna waa u soo jeedi doonaa samata bixinta iyo hagaajinta samata bixinta dadka ku nool magaalada iyo hagaajinta goobaha dadweynuhu uu maro oo ay ka mid tahay wadooyinka iyo goobaha kale muhiimka u ah bulshada. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.